shirweynaha ururka federation-ka dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxa uu maalintii si labaad ka socday gudaha xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha sportiga ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia shirkan oo ahaa shirweynihii afraad ee yeeshaan ururka federation-ka dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxa shirkan ka soo qayb galay dhammaan federation-ada dhalinyarada gobolada iyo maamul magaalooyinka dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ayaa waxa uuna shirkani ahaa mid looga gol lahaa sidii ay dhalinyaradu kaalin mug leh uga qaadin lahaayeen hormarka qaybihiisa kala duwan ee ka socda gudaha dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia isla markaasna uga hortagi lahaayeen fikirada cidhiidhiyoon loona jabin lahaa aragtida mashaqaysanimada iyo shaxaadka waxana dhalinyaradan federation-ada ka kala yimid gobolada iyo maamul magaalooyinka dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo maalintii labaad uu shirkani uga socdo magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia hadima sharafeed loogu qabtay kulliyadda tababarrada xirfadaha iyo farsamada ee Jigjiga Polytechnic hadima sharafeedkan oo ay soo diyaariyeen hablo u dhashay dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo kulliyadda Jigjiga Polytechnic ku bartay aqoonta maamulka hoteelada iyo cunada kadib hadima sharafeedkan ayaa waxay dhalinyartu soo boqdeen waaxaha ay ka kooban tahay kulliyadda Jigjiga Polytechnic waxaana madashaasi waraysi nagu siiyay wasiirka xafiiska dhalinyarada iyo ciyaaraha sportiga ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia mudane Maxamed Bila Xasan waxaan dhalinyartaankeena waxa weeyaan federation-nadii mas'uuliyiinta federation-nada kala duwan ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ka yimid gobolada ka yimid ee shirku shalay uga furmay magaalada madasha hoolka qaryaan dhawdan uga furmay kolkaas oo tan halkan u keenay waxa weeyaan wax hadaf baan kaleenahay dantan kaleenahay halkan u keenay waxa weeyaan inay bartaan ama fikirka la jabiyo mashaqaysanimada kolka halkan waxaanu keenay wax weyn maadaama xirfadada 17 xirfado kala duwan loo kala tababaray dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia gobolada intooda ugu badan 499 laga dhisay TVET-ka laga dhiso la bilaabo shaqada la bilaabayo inay dhirta xirfadada kala duwan barataan magaraysan rabna inay jibsanka iyagu sameeyaan baan rabna inay baralaabista guryaha iyagu la sameeyaan baan rabna waxaan rabnaa magaraysan wixii auto mechanical oo dhan dhamaan rabaa inay sameeyaan baan rabna sidoo kalena maareeyay ku xigeenka kulliyadda Jigjiga Polytechnic mudane Xuseen Maxamed Cabdullaahi ayaa sheegay inay kulliyadani u aasaasan tahay sidee u soo saari lahayd cududo leh aqoon iyo xirfadeed si loogu qalanjabiyo saboolnimada waxa uuna mas'uul ku xusay inay tani qayb ka tahay dibadihi ka soo baxay dadaalkii xisbiga dimuqraadiga shacabka Soomaalida Ethiopia radi federation-ka qada u sameeyay aan tusmay wixii halkan jiga politiknik ka socoto sida waxa socota shay labaatan xirfado la barayna kuwa hotel management oo maant oo ardadii oo ama dhalinyaradii federation-ka aan qada u sameeynay TVET waa meeshii yareynaya saboolnimada saa darteed waxaan dhahay dadka inaa bartaan xirfad dhankoodana xubnaha ururka federation-ka ee ka kala yimid gobolada iyo maamul magaalooyinka dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ee ka soo qayb galay kulankan ayaa bogaadiyay dadaalka ballaaran ee xukuumadda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia ugu jirto kor u qaadista dhalinyarada dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia waxayna hoosta ka xariiqeen inay kaalin mug leh ka qaadan hayaan dhamaystirka hawlaha horumarineed ee ka socda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia waxaan halkaas kugu nimid si aan uga qayb qaadano hadimo shareeqado ay noo sameeyeen hadimo sharafeed ay noo sameeyeen gabdhaha wax ka bartay TVET-ka walila waxa ku guda jirnay shirweynihii guud ee dhalinyarada ee dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia oo galay maalintii si labaad waxaan oran karaa wax badan baan ka faa'iidnay ama aan ka kororsanay shirarkii hore uu ka bedelay shirkan tusaale khibrado badan iyo mataqaata faa'iido badan baan ka helay dadka ka shaqeeyay dad wax bartay oo mataqaata tiil gaar kale taasi aan tusaalo inaan u qaadano say tahay tusaale aan u qaadano inaan sii gaarsiino shirkan oo ku soo beegmay xilli dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia uu ku talaabsaday horumar aan la soo koobi karin ayaa waxa uu maalmahan ka sii soconaya magaalada Jigjiga ee caasimadda dawladda deegaanka Soomaalida Ethiopia waxayna dhalinyaradani ka qayb gali doonaan shirweynaha guud ee heer qaran.